محمد أبي بوح كفر ليعود كشعب كريرة وضل وحلقوا هاي استاي أسنا بوح كشاقي وارسنا من نجان الجولين كم بنتمنهن كوا بيسقاش كمان لقطن بيسي كوا اللي صان هاي نجوا أسنا ما كان عاقيا تركيا هداد زينا بيحيو أدنا ما دحوينا مع هاني زد إذا قد أضوه هاني سوه هاو هداد تصور كاسة نجد حياة بيسي تصور كي وحيو حيو قيا جك جك السماي سي مدحوين انه ما هاني سيد عنك انا وردالك هدي حكم ملتري اللي قلينا هلا نور شيكو هدي حكم كير رأي تكون شقينا يو هذا يرسيداني ما شقينا يسو عيد قارا لو تشيدا عيد قارا لتهرقت قرينا يا ويلي بقى نوحن كفوكو دريا سوى دابا لقولي هايسو ينا عبيب هايسو اكو حد ناضو انتو دونا هايسو مركا اوحي بقى لقا ديفانا هلا عركو عرون تاسنا لقوسها باري ماينو waxa lagu dooraya lagu dooraya dhici doonta hadii laga deen waasada waxa laga dooraya dhici doonta in ka lagu dooniyo anuu waxan lahayd hadalka badin maayo maxaad abay wuxuu ku xiray xaq darro gobol qoro ma xinne Soomaaliland oo dhan buu xiray sida darteed waxan anagu leenahay musabbiixi xasiidaayo maxaad abay haka siidaayo xijeelkan ma dheere markiiba la geeyay haka siidaayaan leenahay sababtoo ah isagoo booro ma joogo wax dhacay oo booro ma ka dhacay ma jirin intaas soo halka joogtaay نبت جلي كهوة شقينيس، وعيو جل شقينا سينا هلك وحبك كدعين، شلينا ونقد دقائق أنا جو عصينا إنه نلاه الله، وعوي مصبيح سدنا وكوس على كبة ردتك، أنا كارا حدان لسيد دينين أنا وقرب ما ينو وحلا جود دوني يدي، بري ما ينو، وحلا جود دوني لا جود دوني يدعي دونتا هدي لقد دين واسدا، وحلا جود دوني يدعي دونتا أنا كلا جود دونيو، واروح عوي وحنا لقوس عوي دوار الخيره أنا كره ما شقينيو، بيش أنا ما هو لو كل تجا ما هو حمله وضي يلندي، ما هو لو كل تجا ما هو حمله يلند، وعن لا رأينا كاسة دخسال لو سود دايو، قرت محمد أبي بوح وحري ما دحوينا قرن، وحاف ضوبتي وما دحوينا قرن، محمد أبي بوح كفر دعوت كشعب كريرة وضل، وحلا وها استاي أسنا بوح كشاقي، وارسنا من نجان الجولين، كم بنتمنهن، كوا بيسقاش كمان لو قدم بيسي، كوا اللي صان هاي نجوا استنا ما كان عاقيا. اسلام رير باله رير كيلا كوي كادان ليرا هدي الحيره يو هي اسلام دي دغه بورسودو وان لا سو خيره حلبان محمد محمد ابي بوخ واف دوبي هي مدحوينه موسى بيخي يا انت اسلام جعل بو واف دوبي هي هدي سومالي لا جبتو لو دلي هي حلبان كافر لا تسع غدود فرها لوغه قادو هدي كلا دمان غد بورسودو لا خيره وها وحنا ما سكونايسو شرعي با لاغاد لي وروح شرعي لا يداي ما سكوتو sharci uma dhulmaantiye gada buursimo qabta shalay baa xil dhibaan dhakool oo xasaanadiisi qabal la xiray xukuumadda muuse bay xidhay gobol dhan baa dartii u go'ay maanta la xidhaya maxamed abiib oo xasaanadiisi wata xalay baa gabooyihii la leenay salaadiintoodii warde Soomaaliland haday noqotay saaq laan oo saaqaan la xidhayno dadka kale la xidhayo baashu saaq laan noqoto esana baa la isku xidhaya oo golaan mayno oo golaan mayno waligeena oo golaan mayno dadka raa wada la waxaan leenahay waa isdajiya maxamed abiib xurriyadiisa loo soo celinaya way ku khasban tahay Soomaaliland inay xurriyadiisa soo celiso hadii kale awdal bay waayaysa saddexdeedood baa dalka maamula hay'adda baarlamaanka hay'adda maxkamada iyo hay'adda fulinta saddexdaas maamula goorta xukun military uu dadka lagu soo rogay anagu ma garanayna baarlamaanka la xirxiray de waxa ku xigi doonaana waa in xaakinnada iyo salaadiintana la xirxiro war dalka hadii xukun military la galiyana hala noo sheego hadii xukunki rayid ku shaqeynayo adeer sidani ma shaqeynayso cid gaar ah loo jeeda cid gaar ah la taargad gareynaya maxamed abiib wax dambi uu galay anagu ma ogin madaxweynuhu awdal buu nala joogay ma oga wax abaabul awdal ka wadayna madaxweynaha marxaati ka nooga hadii abaabul marxaati ayna awdal ka wadayna maxamed abiib de wala arki laha oo madaxweynaha ka soo bixi lahayd waad orkiisin sidii loo soo dhaweeyay iyo sidii baaragta wax weeyaan caleemaha qoyan loogu lulayay war waa la isdhafoor taabanaya inamada yar yar ay lahaa xiniyaha laga saaro xalayna way hanjabayeen kuwii lahaa reer boorama hooyadii waxaa ku sameeyay aabihii waxaa ku sameeyay xalayna way hanjabayeen war sharciga Soomaaliland maqul unbuu qabtaa shalay baad ogeydeen wixii hore dhacayay nimanka gabooyay odaygu ka hadlay baad arkaysiin sidii loola dhaqmayo maxamed abiib baad arkaysiin sidii loola dhaqmayo maxamed abiib hadii dambi loo haysto maxkamaddu warqad ay geysay baarlamaanka ku filaa inaan loo dhiibo la yiraahdo ninka waa loo baahan yahay su'aalaha la weydiinayno kaalay baa ku filayd laakiin qaabkan loo xisaabtamaya waa sidii militariga wadanka madaxweyne hadii xukun militariyad ku soo rogtay dadka u sheeg annaguna markaa waan ku qancaynaa laakiin hadii ay xukunkii aanu ogeynay lagu soo doortay maxamed abiib shaqeynayo degdeg faraha looga qaado
intii ay baarlamaanku yiraahdeen baan anagu ku daba joognaa muddadana intii ay qabteen baan ku daba joognaa baaqa labaadna waxaan u dirayaa salaadiinta iyo dhaqanka Soomaaliland oo dhamaan u dirayaa ceeri gaabo burco berbera hargeysa gebilay de hadla hadaan anagu gardaranahay naqabtade reer awdal haday gardaran inay far dheeraatay noqdeen war de hadla hadaan anagu saxanahay inana taageera dambi hanan la naga daayo dulmiga iyo maaragtay wax weyn dhibaatada lanagu hayo anigu hadal aan sii idhaahdo haray halka ma jiro waxa weyn waxa weyn waxaanu ku shaqaynaynaa sharci ilaahay maayo waa tasuur samaysanay tasuurku hadduu ina kala xukumi waayo madaxweyne ma ahaanaysa waxaad madaxweyne ku tahay tasuurka weeyaan in abiibna xildhibaan ku yahay cadceed baanu u taagnayna waan u codaynayna waxaanu ugu taagnay tasuurkaas ahay tasuurkii haddaa duusa ina biixiyo adna madaxweyne ma ahaanaysid isaga qadaadu ahaanaysa u haw haddaa tasuurkaas ay naga dhexeeya biisay tasuurkii oo xoog xoog iyo jigjig samaysay madaxweyne nooma ahaanaysid annagana waxa isku xidhan wallaahi burburka Soomaaliland iyo waxa isku xidhan iyo in abiib baa isku xidhanay in abiib haddaad garato inaad haysato dhulka u kala kacnana hayso haddii aad inuun rabo dowladnimo iyo rajo iyo inaad isku sii maalmo noolaanaad ka qabtana faraha ka qaad halkan waxaad arkaysaan odayaal badan oo madax dhaqameedkii reer awdal oo taagan waxaan u soo taagannan halkan u imannay kow marka koowaad inaan shacabkayaga la hadalo marka labaad aan xukuumadda dowladda la hadalo arrintaasoo ku saabsan xildhibaankii eriboodka laga xidhay xildhibaab abiib yuusuf maxamed abiib yuusuf jaamac oo ku xidhan muddo afar habeena sidaan maqalay jeelka ma dheera yaanu ka hadlaynaa waxaanu codsanaynaa shacabka iyaga horta ka codsanaynaa inay istajiyaan inay arrinta ay fogaanaynan dhibna lahayn laguna marmarsiyoonin shacabka gadoosani inay dhib sameeyaan waxay keenaysaa wax khasaaruma keentahay faa'iido ma keento waxaanu leenahay maxamed abiib uu soo baxayaa si uu doonaa ku soo baxo waana xildhibaan maanta xataa ay noo caddaynaysa inay baarlamaanku laaleen eedihii oo dhan ay yidhaahdeen 24 saac lagu sii daayo intaabaa inagaga filanin anigaa waxba lagu hayn ciddii kale hadasha dee waxa weeyaan waxaanu aragnaa khalad inay hay-adaha dawliga iyagu isdhexgelin waayaan baarlamaanku waa dadkii shacabku doortay kuwaasuna abiib yuusuf abiib ka mid yahay maxamed abiib waxaa xidhan 7,000 oo shaqsi oo shacabka reer Soomaaliland codkoodii oon loo sheegin dembiga waa abiib ku jiro abiib waa maxamed ku jiro maxamed waa shaqsi dembi uu gali karaa laakiin waa in dembigaay wax cad oo dadku ku qancaan noqdo haddii aad dembi ninkii la aftuubo dee dadku waxay warkayaan in codkoogii la aftuubay sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa xukuumadda madaxweyne mudane muuse biixi u sarreeyo ninka in xorriyadiisa loo soo celiyo farahana laga qaado waxaan leenahay Soomaaliland muuse waxa ka dhexeeyey waxa weeye waa calan calan buu ahaa marad ahayd waxaan malaynayaa awdal iyo hargeysa inaad marad u kala guysay maanta maradii waad u kala guysay caddee inaad tahay hargeysa iyo buro xukunto awdal la'aanad xukumin intay joogtana ama kaa dabageeyo oo ku cidhidagana ama iska soo daa labadii habeen uu boor ma joogay labadaba diyaar baanu ahayn inuu noo kulmo uuna diiday inuu la kulmo odayaasha duqaydii gobolka awdal inuu la kulmo wuu diiday aroortii uu ka soo baxay waxaan leenahay maanta si degdeg waa loo sii daaya si degdega eldii loo sii dayn waayo saacada baarlamaanka ku qabtay haddii lagu sii dayn waayo wixii ka yimaada awdal wuu soo wadaa mas-uulka waxaan halkan isku soo taagnoon inaan kaga hadalla doonaynaa in xildhibaankaasi oo aan u arkayna in si sharci darro ah loo afduubay oo aanu dembi ku jirin waxaana noo caddeeyey xildhibaanadii golaha qaranka ahaa oo 2010 ay ku ansixiyeen inaan waxba lagu haynin
waxaan leenahay xukuumadu ha u hoggaansanto ee oo sharciga ku soo noqoto xildhibaankaana ha u soo celiso xurriyadiisa dadka reeyahooda sidii odaygii iga horeeyay oo la hadlayna waxaan ka codsanaynaa inaanay waxba gadood sameynin sida rabshado iyo buuqbuuq isagoo xildhibaanku iska iman doona mar haddii ma la yidhi wax dembiyaba looma hayo saasaan aan ayaan leenahay haddii SNM lagu xidhay SNM aan lagaan maanta la ogolayn shalayna ogolayn berina ogolayn saadama la ogolaanayn maanta aan lagaan anaga bilaabaan lagu daro haddii SNM tahay faral anaga faral looma aha haddii la sii dayi waayo xildhibaankaana waxa la wixii la doonayaa dhici wallaahi awdal isiid baa sheegaysaa awdal dan baa dhici wallaahi yaan lagu dacatiin dadka maanta halkan duqeydii dhanganka ee gobolka odol waxay isugu keenay arrinka xildhibaan maxamed abiib halkan isugu keenay marka hore xadhigga la xidhay ee xasaanadii laga qaadin waan cambaaraynaynaa waana ka soo horjeednaa wax la aqbali karayana maaha xeer ilaalintuna waxay cuskatay oo keliya tixgelisay hadalkii xilif ee ahaa hal la dilayna ka hargeysa lagu dhex dila lahaa intaasay xeer ilaalintu amarkiiba xilif bay qaadatay ilaahay dilka uu ka badbaadiyo maanta waa xidhan yahay uun madaxweynena waxaan leenahay taariikhdu waxbay qortaan sani arrin maaha sani dal isku wadid maaha duqeydii waa kula ballantaad ka hoos baxday oo san warka ku hayno waxaan ku leen madaxweyne arrinka ka noqo fadhigaa fadhi uga noqo inankaa xorriyaddiisa uu siidaa wuuna taabtay meel buuna taabtay eheliyadda inanku ka sii dhashee jufada hoosena waxaan leenahay tolka xanuunka waan idinla qaybsanaynaa dhibta waan idin arkaynaa way idin xagxaganaysaa waan idin la mid baan nahay ha laystajiyo samir badan ha la yeesho hadday inagu kalifta waxay inagu kaliftaan yeelaynaa haddii kale waan dhiraandhirinaynaa mudane madaxweyne adigoo oon gobolka ayagii kuugu ciyaarayno oon geela kuu qalayno oo saartan kuu soo dhoweynay abaalgud waxaad nooga dhigtay inaad annaga maxaan kulaa inakaygaaad xidho xildhibaankaad xidho dee waxaad ogaataan u malaynayaa inaanaa malaha dhiig baa lahayn oo kici kari baad malaha ogaatay malaha taasaa ogaataan u malaynayaa laakiin waxa weeye waad ugu talagasho gobolka malaha inaad dumiso laakiin ma dumayso garaad baan leenahay caqli baan leenahay ummaddaydaan ku hagnaan leenahay wax walbaan ku garanaan leenahay ma dumayno gobolkagoose ka dhigi mayno aan burburi mayno laakiin waxa weeye inaga idinkaa iska kii qabanaynaa annagu idinkaa iska kii qabanaynaa sacgeesa oo inibaa geedka ma harsodo loodana kagama geedka ma daayo isna kagama dambeeyaa la yidhi wallaahi inaan geedka la wada harsanaynin haddaad inaan kaasii degdega usoo dayi weydo weliba anigu waxaan kugu darayaa soo daabaa lagu leeyay hayso in abiib hayso ha ku xidhnaado intuu doono hayso markaa wixii baa laga dheefana ha la arko arrintaasna leego asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddan waxaa la geela unbaan waxaa la yidhi haada habeenka ay wixii gaxashuu qabaa haada habeenka ay wixii gaxashuu qabaa dadka halkan joogaayo waa dadkii madaxweyne shalaygu soo dhagow kulahaa soo dhagow dadkii way dadka halkan joogaa waa dadkii dadka kula hadlayaa waa dadkaad wax ka doonaysay waa dadkaad wax ku tahay xubnahooga ka mid a waxaan leenahay arrinkaasi waxaan u arkaynaa arrin arkaysaa ka duwan maamulkii iyo macaamiladii iyo sharci midaa ku salaysay yaan u arkaynaa gudun baan wada haysanaa gudintaa waa la kala dhilin gudintaa inaga dhexaysaa la kala kala dhilin ha kala dhilin gudintii adnaa ha kala dhilin inankaana xorriyaddii sidaa u qurux badan oo degdegaha loogu soo celiyo.